gender policy ama gender waa laba iyo digsi aanu qaso Soomaali sabir gender waxa dhahna dumar kale laakiin waa rag iyo dumar kaba sidaan u hirgelin lahayn siyaasada laga sameeyay gender policy gas siyaasada laga sameeyay shaqaalaha u shaqeeya ee warbaahinta inaan hirgelinayaa maanta halkan u joognaa runtii shaqaala markaas sheegaysid shaqaalo waa bilaa aadan waa rag iyo dumar malaha macna kale waa laba qof oo rag iyo dumar oo siman oo xaq Ilaahay ka siman oo xuquuq leh oo xaq dhowr leh oo sharaf leh marka runtii xogaa markii aan maqmaqlo ee gabdhaha si aan fiicneyn baa loola dhaqma ama gabdhaha xogaa waxaad moodaa in rag looga heeliyo ama gabdhaha waxaad moodaa in laga dhigo number 2 halka ragga ay number 1 ka yihiin taas runtii waa wax aad u dhibsaneyno islaamnimada ma aha diinna ma aha dadnimada ma aha waxa maanta hor fadhi waa agaasimayaashii warbaahinta budlaan waa nimankii masuulka noo ahaa runtii gabar kuma jirto uma jeed ilaaha dagaasimada gabar ma halkan ay hor fadhida may waa wiilashii intii hor fadhida intii agaasimada joogto waa wiilal madaxda dhan waa wiilal taas waxay ku tusaysaa in cadaalad darro xogaa jirto adiga agaasimada tahay qatro okay marka si ariga bontiga uu nimid ba baaraya geesaha ma marmarayo runtaan sheegaya dhinaca maray male waxa maanta halka u fadhina waa inuu hirgelo cadaaladna ay ka dhalato warbaahinta budlaan halkaas saasan uu maanta u fadhina waxaan codsanayaa oo si naxariis u codsanayaa in barnaamijka hirgelisaan waa barnaamij dan idinku jirto waa barnaamij dadnimo ah dowladnimo ah in cadaalad aan la helo warbaahinta sidaan u haysanaba aan ognahayna waa meesha awood ugu weyn ee bilaa aadan haysto waa meesha wax lagu dhiso isla markaana wax lagu dumiyo marka inaa idinka dhig wax dhiskii hormuud u noqotaan oo qayb ka noqotaan wax loo baahan yahay waa waxa idin kaga fadhin waxa idin kaga sugeyno barnaamijkaas waxaan rabaa aniga gaar ahaan in aan si gooni ah in foofal ugu noqdo oo idin daba socod sidoo hirgeli lahaa waa inaad wiilalo hirgelisaan waa inaad barnaamijkaas ansixisaan waa inaad gabdhaha siisaan xuquuqda ay leeyihiin gabdhaha waa gabdhaheennii waa hormuudkii bulshada waa hormuudkii waddanka waa lafdhabarkii bulshada in waajibkooda la siiyo dadka waliba laga xaq dhowro ragga oo maadaama hooyo tahay ee gabar tahay ee nugu shahay ay u baahan tahay inaad garab u noqotiin oo garab istaagtiin oo gacan qabatiin oo markay umusha tahay aad xaqeeda siisiin ood soo booqataan ood xaq dhowrtaan oo dhowrtaan oo dhinac kastaba aad ka dhowrtiin waa wax loo baahan yahay waxyaalaha ay soo gaargaaraya waxaa ka mid a gabadhu markay umu noqoto ay dhasho mushaharkan waa ka go'a shaqadana kuma soo noqoto saas islaanimo maaha runtii waa wax aad looga xumaado diintana ma qabto dadnimadana ma qabo waxa maanta u fadhina waa inuu hirgalo sharcigaas waa inuu hirgalo sharciga ah jinsiga oo wiilka iyo gabadha isku xuquuq noqdaan isku wax helaan si loo dhowro oo gabadha aan laga heebaysan wiilka baan halkan maanta u fadhinaa waxaan idinka codsanayaa inaad sharcigaas hirgelisaan inaad ku dhaqaaqdaan inaad gabadha dhowrtaan inaad xaqeeda siisaan inaad si fiican ula shaqeysaan oo weliba si aad idinka u dhexdiina rag haddaatiin kuga shaqeysanaysiin ka sii fiican uga shaqeysaan baa idinka codsanayaa sina idinkaga codsanayaa runtii waxyaalo badan oo aan ku faraxsanaa isoo gaara warbaahinta waa meesha keliya ee aanu muraayaddii laga daawanayo shacabkii waa muraayaddii u adeegaysa bulshada waa mindi laba af leh oo midna mid lagu gowraco midna mid lagu dhiso marka waxaan codsanayaa hirgeliya sharcigaas intaas baa maanta idinku yimid inaad la dardaarmo madaxa idinma salaaxayo runtaan wejiga idinka saaraya aadna waa u mahadsantihiin